hoggaanka abaabulka iyo wacyigelinta garabka dhallinyarada xisbiga mucaaradka wadani garyaqaane diris cabdi maxamed iyo guddoomiyaha degmada koob iyo soddon ka mid ah xisbiga wadani mudane ayaanle maxamed cali oo ay weheliyaan dhallinyaro kale oo ku abtirsata degmadaasi koob iyo soddon ka mid ayaa sheegay in haba yaraatee aan waxba laga qaban adeegyada bulshada ee degmadaasi koob iyo soddon ka mid ee magaalada hargeysa waxayna socod ku tageen waddo dhowaan ay dowladda hoose magaalada hargeysa ka hirgelisay xaafadda isha buurame ee degmada koob iyo soddon ka mid waddadaasi oo haddana burburtay markii faraha laga qaaday iyo dugsi waxbarasho oo xukuumadda somaliland dhagax dhigtay muddo haatan laga jooga 3 sano hase ahaatee aanay dib u soo jaleecin tan iyo markii ay dhagax dhigtay waxaana iyagoo arrimahaasi ka hadlaya ay yidhaahdeen ugu dognaa waddadii naxar waa waddo ay maal geliyeen dadka deegaanku waa waddo ay dadka deegaanku dhisteen lacagtooday ku bixiyeen waad arkaysaan sida ay ka maqraati kacayaan dadkii marayay waddada iyo gaadiidkii isticmaalayay waddadu waa waddo la shaxaaday daamur laguma shubin hagaagsan drainage looma samaynin waad arkayseen maalintii dhoweyd fiidiyowdii laga duubay ama tv-yadii yimid biyuhu say u qulqulayeen waddada bartankeeda waad arkayseen waa ayaan darro waxyaabahaas ay ku kacday dowladda hoose aad iyo aad baan u cambaaraynaynaa annagoo ah dhallinyarada deegaanka aad iyo aad baan ugu xunnahay waa falfool xun magaranaysaayay waxa uu ku kacay maayirku maayirka waxaan weydiinaynaa xoolaha iyaga halkay mareen iyo lacagtii ay qurba joogta iyadii dadka iga deegaanku dhisteen soo bixiyeen halkay mareen baan weydiinaynaa maayirka waddadana waxay ka mid ahayd baahiyaadkii yaallay degmada Coastal Kamey maanta waxa weeye waddadii waa la sameeyey laakiin maaha waddadu tii loo baahnaa ee dadku ay u baahnaayeen maalintii dhoweyd roobkii da'ay ayaa qaaday waddadu waxa weeyaan tii tayada lahayd ee loo baahnaa ee dadku wada baahnaayeen maaha dhowaan laga sameeyey buurta ina naxar taasoo magac ahaan ay ku buuxsadeen qolada dowladda hoose inay u dhiseen xaafadda waddo waddadani waxay ahayd waddo qarashkeeda ama hantida ku baxday ay bixiyeen dadka degan deegaanku hase ahaatee laakiin iyagu agabka iyo wax lamid aha keenaan laakiin aan ku suganahayna imika waxa weeyaan halkii loogu talagalay in laga yagleelo iskuul loogu magac daray allahu naxariistay guddoomiyaha hore guddoomiyaha ku-xigeenkii hore golaha guurtida sheekh axmed sheekh nuux fure waxa ayaan daraa waxaa la dhagax dhigay iskuulkan 2 sano ka hor markii ay ogaadeen in halkan iskuul laga dhisay oo ahayd markii hore xabaalahaasa loogu talagalay oo halkii xabaalaha ka soo hadhay adkaatay markii loogu talagalay ay ogaadeen in xukuumadda dhexe ay halkan ka yegleelayso dugsi sare waxaa xoog iyo awoodba saaray xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka sidii ay u baloodhaysan lahaayeen ay meeshana uga saari lahaayeen iskuulka laga yegleelo dhibaatooyinka jira ay ka mid tahay aga daba socday waxay waxa weeyaan waxa loo cadaadinayo loo hortaagnaa wax kale ma yahayn xaafadda ayaa lagu tuhmayaa xisbi mucaarada taasaa kaliftay waxa weeyaan in la hor istaago muddo dheer haddana alxamdulilah waan u samirnay waxa weeyaan waa la soo ogolaaday waddadii waxa weeyaan dhismaheegii la bilaabo $30,000 oo dollar baanu bixinay 80 foosto oo waxa weeyaan daamura ayaa waxa weeyaan aanu iibsanay waxa weeye 80 foosto annaga foostooyinkii halkaa ku tiranayo waa la kala shaxaaday 50 keliya taa waddadii lagu dhisay 30 kale xaggaa la geeyey waxa weeyaan in la isweydiiyo baahida ay qabaan shacabka degmada koob iyo 30 kamey waxa weeyaan tiro ma laha waddadana sidii aanu u baahnayn maaha way gogoday durba ilana ahayn mayso waxaan ka hadlayaa maayirinta magaalada Hargeysa maayirka ugu horreeya maayirka xigeenka xoghayaha injineerkii waddadan sameeyey inaanay sidii aanu doonaynay aan loo samayn cabdisamed cali axmed telefishinka caalamiga star hargeysa